Tirweyne looga hadlayay tahriibka iyo dhibaatooyinka ay ku keenaan dhalinyarada Soomaaliland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa sida warkaa inoogu soo diray wariyaheena Faisal Fifa. Badbaadada dhalinyaradu waa badbaadada qaranka. Waxayd halku dhiga shirweyne qaran oo ku aadan koortagidii sidoo kale la dagaalanka aafada taariibta oo inta badan saameyn xooggan ku keenta da'yarta reer Soomaaliland. Halkani waa goob si weyn loo bilay isla markaana u reebanayd daafurka isla shirkani. Waxay si mugiyi miisaane u soo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka kala sooday. Labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada wafdi horkacay mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliyo mas-uuliyiinta ay adda keen Salaadin Uqaal Duqeyti wax garad iyo dhalinyarada tira badan oo wajigooda ka dareemaysay shucuur gaar ah oo ku aadan aafadan iyo sida ay uga xun yihiin saameynta ay ku keentay in badan oo ka mid ah da'yartii la dariska ahayd iyo sidoo kale in kaloo ka mid ah kuwa wax kula baranay goobaha waxbarashada ee dugsiyada dalka. Waxaana barbilow isla kulankan ayba fulay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamed Cabdillaahi Yoobsiye isagoona ka waramay ahmiyadda da'yarta u leeyihiin qaranka iyo sidoo kale saameynta inta badan taariibtu ay ku keento. Intaba kulay waa juhdi iyo dadaal muxuu ahaa aan aad u bogaadinayo soo dhoweynayo muxuu ahaa lagu muxuu hagi doono siyaasadda dowladdu ay ka leedahay arrimahan ama arrintan hadda xeer ahaan iyo sharci ahaan iyo si kastaba iyo wixii laga qabi karaba in dhalinyarada loo taliyo laga badbaadiyo aafada qaran aafa qaran weeye waxaa kulay meel kastaba ka jirta. Dhankiisa waxaa hadalka lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee heer qaran ee Soomaaliyo Siyaad Cumar Cali oo dhankooda iyagu qayb ka ah hirgelinta isla shirkani waxaanu ka waramay doorka loo baahan yahay da'yartu inay ka qaataan dhanka siyaasadda iyo horumarka kale ee dalka. Inaga marka maanta caqli iyo cudur waxaan isugu keenaynaa sidii jiilka soo socda uu yeelan karo ay waddankooda u jeclaanahayeen dhibaatada tahriibka lagu waxaan lahay inagoo aad uga fikirayna marxaladaha kala duwan ee lagu gadaama waxayna abuuri karayno heerka wadaniyadda dareenka wadaniyaddu halka u marayo dhibaatooyin kala duwan ee shaqalaanta u dhowka tahay wax badan waxaan haysano dhibaatooyinka lagu gadaama. Waxa intaasi kadib hadalka isaga daba maray xildhibaan Axmed Yaasin Sheekh Cali ayaan leh oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Soomaaliland kana mid ah mudanayaasha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha da'yarta. Xildhibaan Siciid Libaaxo oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha odayaasha ee guurtida iyo xildhibaan Mahdi oo ah mudane ka soday aqalka baarlamaanka dalka Jabuuti oo kulankan marti ku ahaa isla markaana hormuudka da'yarta siyaasadda horumarka ka gaadhay ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamed Aadan Ilkacase. Number 1 wacyigelintii diiniga ahayd ee dadka qalbigooda degaysay ayaa aad inoogu liidata markaad eegto khaasatan xagga zuhdiga wax la yidhaahdo. Zuhdigu waa qayb weyn oo diinteena Islaamku awoodda saartay oo maanta wacdigeenna layna siiyana ku yar nolosha qofkana wax weyn ka bedelaysa. Annakana haddaan delegationka Jabuuti ka yimid nahayna aad iyo aad baan ugu faraxsannaa inaan nigala qayb galno arrinkan. Arrinkan oo ah maaragtaanay tahriibka tahriibkuna maanta waan iska wada garanaynaa kama ay marnayn oo isla munaasibadda waa ay ku lamaanayeen isla markaana warbixino kala duwan oo ku aadan waxay da'irta u hayaan iyo waxay u qabteen ay goobtan ku soo bandhigeen mas-uuliyiin kala matalaysay xisbiyada kulmiye iyo sidoo kale wadani. Waxay intaasi kadib dhankooda yaraya kooban ku cabbiray kulankan iyo ujeedada gaar ahaaneed ee ka leeyihiin hirgelintiisa mas-uuliyiin ku hadlaysay hay-adda KER oo iyadu hirgelisay isla markaana inta badan da'irta u dhaqdhaqaaqda iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diriye. Waxaan ka soo saarnay sharci qaran, sharcigaasi insha allah bismillaahi kariim xubnaha baarlamaanka ee la fadhiya maanta waxaan ku adkeynaynaa inay xubin inay sharcigaasi ay noo ansixiyaan. Hay-adan ka qabta Soomaaliland kama shaqeeya oon keliya aafada maxay taariikhda, laakiin waxay ka shaqeysataa waxbarashada, waxay ka shaqeysataa maamul wanaaga. Gunaanadkina waxay isla kulankan soo abmaray wasiirka cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Cadare. aad iyo aad lagu hambalaynayaa KER International iyo Soomaaliyo wasaaradda iyo soo shaqeysayba in ay arrintaasi garteen. Kani waa local, si waa caalami global ah ayaa jira oo u xilsaaray haddana madaxweynuhu guddi kale oo FTTF la yidhaahdo oo international ah oo ay la wadaagayno madaqada inay ku jirto ilaa dowladda hore soo dhashay
maalin uu ka dhaqaalo badanahay waddanku ma uu jiro, maalin uu ka khayr badnaana ma uu jiro. Laakiin waa maxay iimaankii baa daciifay, sida hogaamii hore ga sheegay, alqanaacadii waa maqan. Waxaad qiyaastaa intee dhalinyarada baa maanta inta subxii ka lahdo jaab soo qaadato cuntaa ilaahu kuesha qiyaas. intii kulankani soconayay waxaa mas-uuliyiinta hay-adda KEER iyo wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha cadaaladda dhallinyarada Soomaaliland ee Soonya wadajir u guddoonsiiyeen shahaado sharaf arday ka socotay dugsiyo tartan loogu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo isla munaasabadda gunaanadkeedana lagu soo bandhigay majaajilo iyo maad ku qudhuntay taariibta iyo saameynta inta badan da'yarta ay ku keento. kulankan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmi loo soo gulanado isla markaana laga soo saaro qodobo wax ku oola. Waa Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.